ayadoo maalmihii u dambeeyey roobab mahiigaan ka daayeen gobolka Senaag ayaa telefishinka Star wuxuu warbixin ka diyaariyey waddada isku xidha gobollada Togdheer iyo Senaag ee Siilaan iyo Roob, taasi oo gabi ahaanba fashil ku yimi. Roobabkan mahiigaanka ee ka cutay gobolka Senaag ayaa waxay waxyeelo xoogan u geysteen waddada Siilaan iyo Roob, kaasi oo burbur baahsani soo gaadhay waddada. Warbixinta ku guda jirnaya waxaa indhahay ugu qabanayeen gaadiid waaweyn oo xamuula ku jira waddada xidhiidhisa gobolka Togdheer iyo Senaag. Darawaliinta gaadiidka waaweyn ee sidoo kale goosha labada gobol ayaa waxay dhaliilo xoogan u jeediyeen kalada horumarinta waddooyinka ee RDA, kaas oo ay sheegeen in fashil xoogani ku yimi waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo Senaag, waxayna baaq xoogan u diriyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo sheegay in gebi ahaanba uu istaagay gaadiidka ee labada gobol isaga kala gooshaya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan: magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdikariim baa la yidhaahdaa, waxaan ka hadlayaa barkada Cali Xirsi iyo meesha laha tuurka dhexdooda. Halkaa waxaanu tagnay qolaxanahay qolo gaadiidleeya gaadiidka waaweyn iskaga goosho dalka iska gooshanahay. Haddaanu gaadiidka nahay imika waxaan halkaa ku xanibanahay ilaa bishii Rabadaan markay ka harseen 3 casho, waa 7-kii bisha weeye xilliga aan halkaa galay. Inta aan halkaa joognay maxaan ku xadaayay meesha dowladdu waa nagaga warhaysaa, qoladii waddada samaynaysana waa nagaga warhaysaa, qoladii RDI-na way nagaga warhaysaa oo war baan u dirsanay, gobolka Caynabina waa nagaga warhayay. Halkan magaalada waxaa noogu yimi maalin 3-aad noogu yimi barad saab ku-xigeenka Caynaba noogu yimi, waad aragtaa baan ku nahay gaadiidkii iyo dadkii halkay ku cadaban yihiin. Dee wax qabta wax noo qabta, xali baa waxaa lanoo keenay, cagaf baa lanoo keenay. Cagafti halkan markii lanoogu keenay cagaftii waxaa lanoogu yimi waa laydiin soo kireeyey. Waxaan ogaanay cagaftu inay tahay cagaftii degmada ay tahay. Shidaalkaan iska bixinay naaban nidhi, iyaguna waxay ahdeen gaari iyo $50 iska bixiya. Lacagtaa waanu diidnay, markii aanu diidnay nimanka way naga tageen. Xaggaa iyabay qabteen meesha laha tuurka oo lay baabuur qaad baa gashay bay qabteen, halkaasay naga maqan yihiin. Gaadiidkii iyo dadkeena waa u jeedaan, halkaa waa tuban yihiin, halkan waa ku wada jiraan, 4 baa isku barbar jira, xaggan hore waa ku sii jiraan. Meesha waa aragtaana waxaasi waa biyo meesha waran, biyahaasina waxay ka yimaadeen togii burcay ka yimaadeen, waa togii burco halkaa ka gudbay. Dee waxaan leenahay dowladda waxaan leenahay iyo madaxweynaha dalka waxaan leenahay, dalkii waad aragtaa dowladdeena idinka ah, xooggii dalkana idinka ah, annagu dadkii baanu nahay, dadka u kala adeegayay, halkaasaan ku xanibanay ilaa 7-kii bisha. Madaxweynaha, dee waddana ma jirto, dalna ma jiro. Marka hore waxaa loo raray waa lahaa, waxaan umay waddooyinka waxaa loo raray dee baligoodlaya Hargeysay. Halkan duu halkaad cadka ka qaataan madaxweyne leena. Shalaynaya cadeeyad lahayd maantana dee inaad kursiga ku fadhiisataan inaa soo u dhibaatoona madaxweyne. Dee taa xaq nooguma lahayd madaxweyne. Madaxweyne waxaan leenahay hadeer malaha 4 casho iyo 5 casho wax ka badan baan halkaa ku jiray. Oo cagaftii noo timaadana waxay tiri intaasoo lacag iska bixiya. Dee waxaan leenahay madaxweyne hana la soo ogaadan. Mudane madaxweyne, magaalada waddada dheer ee isku xidha Ceerkaabo iyo Burco ee gaadiid ku kala gooshaan ee aada noo samaysay, ee hay-addu noo samay, hay-adda DRD ay samaysay oo ay ka ahayd howlwadeenka way ku fashilatay. Waddadii oo aan ceerasho u samayn, waddadii oo intay Caratuur yarsaa loo dul eriyey oo raxmad laga fakerin baa laga tegey laguna soo noqon waa. Gaadiidkii meesha ka kala gooshayey oo waddada marayey oo dadka danyarta iyo dadka bahaare, dadka dee cuquumayeen halkaas ku godoobeen 13 habeenna waa taagannahay. Maantadii waa ku dul baabaday, dadkii waa ku dul baabeen. Bishaa maanta 10-kaayo 3-dii ka horreeyey baan taagnay. Wax loo yimid way noo timid, haddii ay noo timina waxna nooma qaban, nagumana soo noqon. Waynu sii eegtay gaarigii ugu ka jiray, gaarigoodiiba kala baxeen. Anana waxaynde idinkaa yaqaanaa howdhe. Marka mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa waddadii aynu ku wada tacabnay way baabaaday, annana waa ku cadibanahay. Hay-adduna waa ku fashilantay. Ban gaadiidkii Ceergaabo iyo u kala goos jiray Burco waxay ku jireen gaadiidkaas, qaar baa 13 ku jiray, qaar baa 10 ku jiray, qaar baa 20 dhowriyo, waxa weeyaan dhowriyo 20 gaari baa ku jiray. Imka maata ku jirta waxay ugu jiraan ugu cadilayhiin wadala'aan, waxay
ugu cadinay inuu jooga wadalaan cid gurmado hoo u timiyo meel uga timiyo dawladda ahayna ma jirto oo ka caawisana ma jirto wadada waxaanu wax ka saaraynaa ku cambaareynaynaa hay'addii samaysay waayo meesha lowd ciidaa la dhigay lowdkii ciidaana biyo dushii bay ka mareen kabacdi markay mareenna dhiidhi bay noqotay dhoobo dhoobo lagu walaaqabay noqotay halkan aynu iminka joogno daado ma mari jirin waqtigii hore ee aan wadadu mari jirin wax daadiiba ma mari jirin baabuurna ma geli jirin markaa waxaad u arkaysaa inay waxyeelo u geysteen ma aanay waxtar badda u geysanin oo wadadiiba de iyagu ay gooyeen waxaanu markaa aanu deeleenahay oo aanu dawladdu markaa dadka marun bay rabtaa iminka malaha ma rabto waxay yimi qoladii wadada ee dhiyaada gaadhaha ka galay gaadhigooda bay kala baxeen baabuurtii kale waxay ku yidhahdeen lacagta iska bixiya way ku tageen waxay yimi bara saabkii gobolka saraar waxay ku baasaan ku-xigeenkii waxay yimi maayarkii cagaftii bay keeneen waxay yidhahdeen taliyihii booliska waxayaa lacagta iska bixiya markii la yidhi baabuurtii tiri annagu lacag iska bixin kari mayno dadka tabcaankaa baanu nahayna way iskaga tageen halkii bay ku xanimayeenoo ku jiraan oo dee waxaas way idiin muuqdeen waa daawanaysaano waa maato iyo baabuur iyo gaadiid waxa weeyaan dowladda waxaan u leenaa dee dowladdu dadka malaa iyadaa u baahane dadku isagaa u baahane malaa iyadu ma waa baahnaan u malaynana anagu saasaan u malaynana waxaanu dee baaq ugu diraynaa inay dadkaa gurmad la soo gaadhaan ciddii dee xil baa ilaa ka saaran dowladde wuxuu danaynaysaa inay xil iska saaraan inay gurmad la soo gaadhaan cagafyo wiishash waxa weeyaan dee waad aragtaanoo ilaa iyo iminka garadag inta u dhaxaysa dee wadadii waxa weeyaan miday gaadhi ka qaataan iyo meelay gaadhi ka qaataan iyo meelay ku jiraan weeyaan waxa weeyaan halka kilomitir waxaa laynagu yidhi ardayga yar baa macalinkaa hal mushaharkaa laga goynaya wax kale iska daayo halka kilomitir baa laynagu yidhi boqol kun oo dollar baa lagu sameeyey lowr ciidana waa la dhigay markaa waxa weeyaan dee waxaan leenahay dowladda dee iyadaa khiyaamaysay ciddii ay u dhiibtay baa khiyaamaysay wadadan oo baabiisay oo sidan u gashay roobabka mahigaanka ay ka daayay muddooyinka u dambeeyey gobolka sanaag ayaan wax khasaare nafyada geysan balse waxaa jira khasaare maaliyadeed oo ka dhashay roobabka cabdi salaad jaamac telefishinka star t v garadag